so Lord in the home. I go down, I want me. One of the show, one of the show, one Lord in the home. I go down, I want me. While I yell, oh, look at him, kid. And there's a name beside. بسم الله الرحمن الرحيم خطبة دي وده بيسوي لوضع قروش دي مدح من مسبي عبدوح كشرتي عينو نو عينو سكوت داينو إني سكوت تيرسانو مارك هذا سكوت تيرسانو تبي كم بتهاي كوي بيسوي ده كارد اسمه إيه وسارة دميسانية ده كارد استهورت هندنا كواد إلهي بالله الحمد لله رب العالمين هندنا قربنا حاله عشور بحياسي ده بحيي لعك تاسي عشور تلاقي قاضي بده حوينها الصومالي الآن أو نلا أو قلادي يو وسير كوساري ده مالية ده يو وسير كحين كمالية دي اسمها جود أو قلان شيء هي إن أنو لاين أي تميز بيسانية ده أو وح لوجو تلاقي عليها أولك عليه أنو دهنا هولها كله بحكم بيمسن ماله هنا نسكول كله هين نلا أو قلادي وين بيسانية ده شرعي شرعي كان وين البروسيس كي مرتها دي للدنيو إن مال تصالحان دعتر هيد إن لوب دلار دسمة تدوب غلب سنة كي هراء أو دكسيم ودددقين هاي باب سكول لهين إن بخلاكين لح بغلب أي نغطة بغلب أي نغا سنة كان كاشر رأي دسمة سنة كان نوحن سكو دينا إن لابا بغل إنا نقارسينا حتنا إنا نقار دسمة بغل إيو أفرتن يسد أحمالات أو دكسي حوصان نحالة أو بلا سكدري أشري كوانا وحن ما تلقى بلابا وحن لأي رهضات دكسي حوصان نحال سارة ilaa ladiid baa ay dhismo dug sare ku dhigan karna marka dabana jaamacad ay ku dhigan karna marka wax barashada inago tiradeedii sa kor u wada baynu tayadeedana aynu xoojirina muwaadiniinta reer Soomaaliland lacagtii canshuurtii bixiyeen in intaas soo dugsi oo gobolada dalka jamhuuriyadda Soomaaliland kamid laga dhisayo oo aad halka ka soo bilowno liiska runtii aad buu dheer yahay dugsiga duruqsi oo la dhisayo dhowr fasal laga dhisayo dugsiga garaadag dugsiga xargaga dugsiga bixin dhalaax dugsiga mandheera oo isna fasal lagu darayo dugsiga balacabane dugsiga ceelcaanood oo isagu cusub dugsiga ismaaciil yuunis dugsiga aadan abakar iyo dugsiga tuulada shulke dugsiga biyashiinaha isna lagu daray fasalo dugsiga baliga cas dugsiga saylo bari dugsiga higlaale weeraarta ina cunaya darbi dawan oo isna sanaa ku yaala dugsiga shumux shumux laflamood hunduli oo argeysa dugsiga goroyacad dugsiga qarmaji salaxley degmada salaxley iyo degmada beligweledna library laga dhisay ardayda wax ku akhrisato iyo dugsiga sarmaanyo oo dugsi sare cusub laga dhisayo dugsiga masalaha gorod oo isna dugsi cusub laga dhisayo oo gobolka togdheera waxa intaa dheer marka madaxafkii berbera iyo dugsiga farsamada gacanta ee magaranaysay Ali Cadeeye waxaasna waxa laga maalgeliyay canshuurta qaranka hadeenu canshuur badan bixino waxaanu kordhin doonaa in adeegyo fara badan xukuumadda loo dhisto marka fariinta ugu weyn ee muwaadiniinta halka uga direyna waxa weeyaan xukuumadduna hoggaaminaya mudane Muuse Bihi Cabdi canshuurtiini iyo qarankii lacagta ku bixiseen baa kaydisay kadibna waxa lagu bixiyay marka adeegyo waa lagu bixinaya dugsiga Hablaha Boorame oo la balaariyay dalay quruxsan dugsiga leedahayna magaalada ku yaala daracase hulka magaalada leedahayna iskuul laga dhisay sidoo kale bulshada gobolka Salal oo iyaguna iskuul magaalada gobolka Awdal Guuleed Wanow mid iskuul ee dadku dhisteen ayaa iskuulada kamid ah tan iyo intii aynu dawladnimada casriga ah iyo gobolnimada helay iyo waqtiyadii ka dambeysay iyo intii Soomaaliland ta aynu la soo noqonay madaxbannaanideena 2019kii ma ay jirin inta la og yahay dugsi laga dhisay miisaaniyad dawladeed inta badan waxaad iskuulada laga bixin jiray dayactirka iyo jiingada haddii ay ka tagto oo kale ama dabayle ka qaadaan miisaanta kuraasida farinjirka waxyaabahaas miisaaniyada dawladda laga bixin jiray laakiin dugsiyada waxay noo dhisi jiray inta badan sida qaalibka ah hay'adaha marka maanta waxa Ilaahay mahadiya in markii ugu horeysay canshuurtii muwaadiniinta ee Jamhuuriyadda Soomaaliland
كوبية صدن بسمة أو حبرشة أو بدن دكسيو يلبريريو لقد سيوم ميزانية دي دولدة وحين موجنا يساسلاين ومضحان وحق بسن كرة وحنو مهدق إن مدحونها تمرد السمال لأن أو يستغنى كجو عن تهي إنه حبرشة دا قانسيو أو وطن كنا وهربك جارو كوبية صدن كاي دكسي لورد سي دين الدكسي جي مركل لورد سي لقى في هذه استال الدنيا إن أوبات كلا كينو بالدنيا in baahidi dugsiga inuu dhisnay nagaga hadho ayay inuu baahanahay dugsiguna marka la dhiso in wasaaradda waxbarashada oo qura lagu haleeyo la yiraahdo wasaaradda waxbarashada dhistay oo waa ka maaha iskoolada waxbarashada lagu rabo adduunke kan yartuna awooday awooday agaas ma guud halkan waxa weeyaan halkii aan ugu tala galay ee dugsiga sare ee beeyo khadar ama biyeeshayna waa halkan waxa weey waa dhul balaaran dawladda ayaa iska la dhulkan oodan dadka deganina waxa weey ku meel gaarahan baa dagayeen intii looga baahdo mar walba waa dhul la helayo iskuulkii sare ayay u dhagax dhigayna ayaa la jeexaya waa watal hawshi socoto aad baan u hambalyeynayna ee madaxweynaha maanta hoggaaminaya uu dadaalaya baan filaya laakiin dagaal iyo kolba rabshad baa ku furmaysay iyo itxaan iyo odayaal iyo dadkadeeda wax xagga horumarka loo jeesto marka hawshu sida u socotay in korme in dhismihii iyo in shirkadii joogto ayaanu u soconay ujeedada labaad aanu soconay waxa ahayd inaanu bulshada deegaanka ku wacyigelino dee iskuulka wataas oo waa la dhisay oo dhismihiisu wuu bilaabmay sanad insha allahu sanadka dambeba waxba lagu dhiganayaa inay bulshada deegaanku ay ilaaliyaan wixii ay taakuleyn ay dhismaha ka qaadanayaan ay ka qaataan waxaad sharci shirtay ardayda markii eerka ka baxda tuulooyinkan oo kale sida shinoo kale inuu ardaygu waayo meel uu sekondari ka bilaabo oo markaa kii dee qaraabo kula hargeysana uu helo kii kale laga yaabay inuu doraba u toqdo waxa marka aad wasaaradda waxbarashada ugu hambalyeynaya werwerka meel kastoo dugsi dhexa ka baxayoba in loo helo sekondari daadaa yaray imika la dhagaysanaysaa waa kuwii berisa mustaqbalka madaxweyneyaashii baa ku jira wasiiradii baa ku jira agaasimayaashii guud baa ku jira iyagana ilaahay waxaan u baryaynaa inuu cimriga u barakeeyo dhismahan maanta la bilaabayo dugsiga sare ee biyeshiinaha ka mid ah wuxuu qayb ka yahay markaa 2030 dhisme oo dugsiyaah oo wasaaradda waxbarashadu ay ka maalgelisay miisaaniyadeeda qaranka 2020 iyo 2021 oo waddanka oo dhan markaa maanta ka bilaabmaya si guudna markaa maanta loo daahfuray halkan markaa anugu aanu kuni maanta kormeerka bilaabadu ka socotay biyeshino waxay markhaati ka tahay markaa in xukuumadda hoggaamiye mudane Mase Bihi Cabdi waxqabadkeedana barabagandi hadal hayn marka waxa lagu dhawaaqay isla markii waa la bilaabaa waxyaalaha xukuumaddu markaa ay ku caanka ku tahay maalidhinaydo dhammaystirantu ardaydu wax ku baranayso ayaan arki doonaa insha allah ilaahay nagu simo waxaan markaa dardaarankan deegaanka dadka deegaanka siinta wax weyaan in dhisme la helaa runtii ma adko xukuumaddiinu idin joogta laakiin waxyaalaha ugu badan anaga xukuumad ahaan challenge kana u yimaada wax weyaan muranka dhulkan ugu badan imika iskuulada inta dambe dhulka maanta banaan ee la wada arkayo ayma marka la dhisa la odhanaya halkan aniga deganaan jiray halkan waan ku seeray durka halkan meherad baan ka samaysanaya waxaa soo mushkilad waxbarashada runtii dhibaato ku ah imikana ugu celinaya danta guud shakhsimaya shaa macalin noqo ama agaasimo noqo maca gudoomiye taxanaadka hadaad noqoto kuma saamaxaysina hantidi dee qaranka yeelata ma noqonaysa marka dhulkan dadkaa iskale caruurta mustaqbalka dhalan doota iyo kuwa yare inoo jooga lagu talagalay imika waxqabadkan maanta inoo suurto galay ee wadda ko dhan maanta ka wada bilaabmaya wuxuu ku yimi markaa canshuurta la bixinayo waftii uu hoggaaminayo gudoomiyaha waxbarashada ee gobolka Sool ayaa gaaray deegaanka Sarmaanyo ee gobolka Sool waxaana halkaasii ku soo dhaweeyay waxgaradka iyo odayaasha deegaankaasi isagoona gudoomiyaha waxbarashada ee gobolka Sool Daahir Maxamed Axmed uu si rasmi ah uga dhagax dhigay deegaanka Sarmaanyo dugsi sare oo yeelan doonto deegaankaasi iyadoo madashii lagu dhagax dhigayay dugsigaasina ay goobjoog ahaayeen
وحقرت كيوضة ياشا ديغان كسرمايو انتينا وحا هالكاسي كهالي قدوم يها وحبرشة دا قبل كسول داير محمد احمد اساقونا كل ارادة اهمية دا دوكسي غاني ونبا قيدتك ديغان كسرمايو انا الى شدان كنفا ايديستان دالك اوردن وحا كبلابان اياه داقاح ديغي وحا نمي هاد علينا يا وزيرك وزارد وحبرشة دا او چوهدي يدادا البدان كبحيي ان هالكن ماانتا لغا داقاح ديغو دوكسي سكندري او اليهين وبدك رير سرمايو دوكسيغان هوسر دحه دغمده سرمايو مده بدن با وخا كسو بخايسي ارداي اردايداسي رنتي وحي اهايين كو ميل فوق سكندري او دونتا ما دام وبدكودي مغالوينكي واوينان اي كفوق يهين ان او سكندري هلكودا او غديسو وا قرشاه وزارده وخبرشده ان رنتي وانا غا مهد علينيا وزيركا اي اغاسيمها غود يا دمان baxda waxbarashada ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska dhamaan reer Sarmaayo waxaan ka rajaynaynaa iskuulka inay ilaashadaan cid loo dhisayo waa ubadka reer Sarmaayo injineer ka socday wasaaradda hawlaha guud ee gobolka Sool iyo mas'uul ku hadlayay afka shirkadda dhisaysa dhismahaasi ee Kadar ayaa dhankooda halkaas ka hadlay secretary loogu talagalay inay degmadu ay ka faa'iideysato Sarmaayo waxa weeye afar galaas iyo hadii ay bidinkade leeyahay ofiskii ودمايستران سارة دهولها قد وحي حق كل هذه شركات ديسة يساينا يلا دباقش مشروعي إنو فلي بلو غناوان ونماعنا انتو مشروع سعيدان وانو كسون نغنا وحان متلي يو هدي رالك نوتشوغا شركات كدار كنستركشن وحانو بلانقا هدني انو لسنو سكول كا سكندريغا وحل علسوي وحانو فإلاحي كرتين انو نوفو دايو wadayaashii wax karadka deegaanka ayaa dhankooda soo dhaweeyay dugsiga sare ee xukuumadda jamhuuriyadda Soomaaliland iyo wasaaradda waxbarashada ay ka hirgelinaysay deegaankooda waxaanu marka koowaad aad iyo aad uga mahadnaqaynaa wax qabadka iskuulka dugsiga sare ee naloo keenay aad iyo aad baan uga mahadnaqaynaa iskuulka sare iyo dadka wada waa soo dhaweeyayna anaguna raggaa sida wasaaradda gudoomiyaha iyo kulli waxaan u mahadcelinayna dadka hawl wadeenka ay meesha yimi iban qaran warbaahinta qaranka Soomaaliland deegaanka Sarmaayo ee gobolka Sool gudoomiye ku xigeenka gobolka Sool Salaaban Diiriye Cabdi iyo gudoomiye ku xigeenka waxbarashada ee gobolka Sool Axmed Maxamed Yuusuf ayaa maanta si rasmi ah uga dhagax dhigay deegaanka Xargaga ee gobolka Sool dhisma lagu kordhin doono dugsiga hoose dhexe ee deegaankaasi waxaana dhismahan uu ka mid noqonayaa 25 dugsi oo ay wasaaradda waxbarashada Jamhuuriyadda Soomaaliland ka hirgelinayso deegaanada dalka iyadoona ay goob joog ahaayeen munaasabadda lagu dhagax dhigayay odayaashii wax kaladka deegaanka Xargaga iyo mas'uuliyiinta shirkadda dhisaysa dhismahaasi ugu horreyntiina waxaa halkaasii ka hadlay gudoomiye ku xigeenka gobolka Sool Salaaban Diiriye Cabdi iyo gudoomiye ku xigeenka waxbarashada ee gobolka Axmed Maxamed Yuusuf iyagoona ku dheeraaday ahmiyadda uu dhismahan u leeyahay dugsiga hoose dhexe ee deegaanka Xargaga iskooladan idinka qayb dhistay marka la arkay inaad iskoolo idinku aad wax bilowdeen yaa wax la idinku daraya dindasiya waxa hadii idinku aad la timid number bilow maanta waxaanu halkan u nimi inaannu idin dhagax dhigno dhisme fidin ah oo aanu ku kordhinano lagu kordhinayo dugsiga hoose dhexe ee Xargaga waxaa maanta la inoogu kordhinayaa laba fasal iyo suuligii iyo xafiiskii oo si casri ah loo dhisayo oo shirkad wanaagsan oo dhismayaal qurux badan hore dalka uga soo dhisay dhisaso baynu maanta ayaynu dhagax dhiganaa oo budgetkii wasaaradda waxbarashada ayaa laga dhisayaa wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo madaxda sarena waa u mahadnaqanaa dugsigan baahi weyn buu dhismahan u qabay 200 oo arday oo meel ay kala fadhiista lahayd ayaa ka faa'iideysan doonta odayaashii waxgaradka deegaanka Xargaga ayaa dhankooda uga mahadceliyay wasaaradda waxbarashada Jamhuuriyadda Soomaaliland dhismahan ay ugu kordhisay dugsiga hoose dhexe ee deegaanka Xargaga maanta farxad waxay noo tahay magaalada Xargaga oo lagu soo kordhiyay laba fasal oo waaweyn iyo xafiis iyo suuli kadib markay keentay arrintaasi baahi loo qabay qolada dhismaha wada ama kambeeniga ku guuleystay waxaan ku codsanaynaa inuu ahaado wax uu dhisay wax tayo leh taas waa mid deegaankan waxaan leeyahay meel kasta aad joogtaan si hore loo sheegay baa ninkii waxaysa wax loogu daraa ku fara adeyga waxaan u mahadnaqaynaa jamhuuriyadda Soomaaliland oo noo dhisaysa 200 oo waxbarasho
iyo xafiiskoodii iyo suuligoodii aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. waxaan u mahadnaqaynaa dowladda Soomaaliland iyo wasaaradda waxbarashada oo garatay saddexdii iskool ee u soo baxay deegaanka gobolka Sool inaynu mid ka mid ah ay noqoto deegaankani. Taa waa soo dhaweynaa, mar labaadna waa u mahadnaqaynaa. waxaan kaloo halkan uga faa'iidaysanayaa dadka deegaanka, dadaalkii hore ee aad haysteen ee ahaa inaad idinku iskiin wax u qabsateen inaad halkii ka sii wadaan. waxaa kabiriga ku guulaystay ee fulinaya waxa weeye waxa leedaa waa udub. insha allah waxaan u maleynayaa kulli kabin ahaan hawsha aanu ballan qaadnay waa dhammaystirnaa. liibaan qaran warbaahinta qaranka Soomaaliland. wabdi oo hogaaminaya wasiirka diinta iyo awqafta Sheekh Khaliil Cabdullaahi Axmed iyo xubno wasiir oo weerinaya ayaa soo gaaray xarunta gobolka Hawde ee magaalada Baligumad iyadoo wasaaradda horumarinta waxbarashada iyo sayniska xukuumadda Jamhuuriyadda Soomaaliland ay dhismayaal cusub ay ka hirgelisay dhammaan xarunta gobolka Hawde, tuulooyinkooda iyo degmooyinka ku xeeran gobolkaasi. ugu horreyn goobtaasi waxaa ka hadlay agaasime waaxeedo oo uu ka mid ahaa agaasimaha waaxda xog ururinta Maxamed Cabdi Muhammad Shiine iyo agaasimayaal kale. waxa ay dowladda Jamhuuriyadda Soomaaliland ku guuleysatay in khasnadii dowladda laga dhiso 26 dhisme oo hadda bilaabmaya, oo 24 ka mid ay yihiin dugsiyo waxbarasho, labana ay yihiin laabareeriyo, taasoo laga dhisayo khasnada dowladda. siyaasadda Jamhuuriyadda Soomaaliland uu ku hogaaminayo madaxweyne Muuse Biixi oo ahaa maxaan ku dhahdaayay horumarkii iyo ballanqaadkii kulmiye uu ballan qaaday inuu maxaa ku dhahday waxbarashada kor u qaadayo. waxa weeyaan dowladdii way inoo soo jeedsatay iskuulladii baa la kordhinayaa, haddii aydan ka qayb qaadanin waxaa la samaynayo, oo aydan maxaan ku dhahdaayay dowladda iyo shicibka iyo ganacsatada iyo hay-adaha oo isku duuban baa la doonayaa inay kordhiyaan wax, oo marka wax la isu geeyaa wax la tari karaa mooga waxbarashada oo si fiican runtii aad iyo aada oo waxqabada noogu sameeyey degmada Sayla waa iskuulkii labaad imika kani oo imika la dhagax dhigayo la dhisayo. halkan waxaan kaloo uga mahadnaqaynaa wasiirka waxbarashada iyo tacliinta sare Mr. Axmed oo noo ballan qaaday noona dhagax dhigay inuu dugsiga Balle Cabane noo dhammaystiro maantana fulintii iyo dhammaystirka. madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo waxyaabihii uu ballan qaaday xagga waxbarashada amba nooc kalaba ahaatee uu fuliyey geyaga waxbarashada iyo tacliinta sare wasiirka geyaga xanaanada xoolaha iyo agaasimayaal guud dhammaanba halkaasi mas-uuliyiinta ayaa waxay ka hadlay hadalladoodii ka mid ahaa. meeshan dhagaxdhigeeda iyo dhismaheedu waabay wada socdaan, waa shirkadii mid walba waxa garab socota shirkadii qandaraaska qaadatay. waxaan aad iyo aad doonaya inaan ugu mahadceliyo Ilaahay baa mahadlay. horta waa xukuumadda aanu ka tirsanay ee Muuse Biixi Cabdi uu garwadeenka ka yahay waxqabadkeedii weeyaan la dhisayo magaalo kordhinayo. horta waxaa laga kordhinayaa bajetkii dowladda, hay-adna may bixin, fiisna may bixin, wakiil dowladda waa shurtii la idinka qaaday jurubaad ku soo noqotay. dugsiyada la dhiso, dugsiyo sare iyo kuwa hoose ayaa maanta dhismahooda la bilaabaya. waxna wax cashuuraha muwaadiniintu ay bixiyeen laga maalgeliyey. gabagabadii halkaasi waxaa soo afmeeray barasaabka gobolka Hawd iyo wasiirka diinta iyo awqaafta oo dhammaana kuwan iyo kuna wacyigeliyey dadweynuhu inay ilaashadaan dhismayaasha xukuumaddu dhistay, keenana ardayda wax ka baranaysa goobaha loo dhisay. madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo runtii sida horeba loo sheegay isagu xukuumaddan uu garwadeenka ka yahay, hadday tahay waxbarashada iyo hadday kaan adeegyada kale ee bulshada ay tahayba ay tahay siyaasadda uu ummadda ku hagayo madaxweynaha qaranku, waxaan u mahadcelinayaa wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo wasiir ku-xigeenka iyo agaasimaha guud dhismayaasha faraha badan 11 ku dhow ee maanta la bilaabayo ee Misayla ilaa iyo Balicase laga soo bilaabayo. maantana waxaa suurto gashay inaan joogno goobtii oo la bilaabayo oo dhagax yaallo shirkadii bilaabaysayna ay joogto goobto tahay. waxaan shirkadda ku boorinayaa sidii hore u shaqayn jireen
ee horeba ay hawlo badan qaranka ugu soo qabteen iskuulka ay dhameystiraan hadii la yiraahdo in cilmiga isugu tagno aqoonta isugu tagno wasaaradda la isgarab taago sanduuqa horumarinta waxbarashada ay diyaar gareeyeen laga wada qayb qaato in ku boorineyna Axmed Maxamed Awale warbaahinta qaranka Soomaaliland gobolka Hawd Balig Badle gudoomiyaha waxbarashada iyo sayniska gobolka Sanaag ayaa kormeer ku tagay iskuulka hoose dhexe ee laga dhisay deegaanka Bixin Dhalaax ee galbeedka magaalada Ceyrigaabo kaasoo ay xukuumadda Soomaaliland ka hirgelinaysay deegaanka oo baahi weyn u qabay hooy ay ubadkoodu ka harsadaan iyo xilliyada roobku daayaana ay ka galaan ugu horeyn waxaa gudoomiyaha waxbarashada gobolka Sanaag mudane Bandheeyo uga warbixiyay dhismaha iskuulkan injineerka gacanta ku haya dhismahan Fahad Faisal Cismaan oo ka wakiila shirkadda iyadu qandaraaskan ku guuleysatay aniga oo ku hadlaya mag afka shirkadda dhiseysa ee ku soo guuleysatay marshuucan Soft Construction and Contracting Company waxaan iniga mahadcelinaynaa sidii ballanayd aan soo dhaweeyseen deegaan ahaan waxaan inii ballan qaadaynaa inaannu inii dhisi doono dhisme tayadiisu aad u wanaagsan tahay dhankooda waayeelka deegaanka Bixin Dhalaax ayaa wasaaradda iyo cid kasto ka soo qayb qaadatay dhismaha iskuulkan uga mahadceliyay iyagoona sheegay inay baahi weyn u qabeen waxa maanta nagu soo booqday oo aanu aad iyo aad iyo aad iyo aad uga mahadcelinaynaa gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada ka degan ahaan markaan soo qaado baahida halka loo qabay waa arkayseen maanta iyo waqtiyo hore oo halkan aynu isugu nimiba ardayda ka soo baxday oo 77 fariisanaya ilaa lambar 7 ka fariisanaya lambar 4 ka fariisanaya baynu ku arkaynay ummadan oo dhan ba ka marqaatay wasaaladda halkan dhowr jeer noogu timo ba ka marqaatay gabagabadii waxa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha waxbarashada iyo sayniska gobolka Sanaag Axmed Shire Maxamed Bandheeye isagoo bulshada deegaankaana ugu baaqay inay ilaashadaan badqabka iskuulkaasi isagoona wasaaradda waxbarashada heer qaran uga mahadceliyay hirgelinta iskuulkan iyo cid kasta oo ka soo qayb qaadatay oo ugu horeeyo madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi waxa maanta ka qayba oo aynu joognaa halka kan waa Bixin Dhalaaxood weeyaan labada meelood wax weeye shurka ayaa la yiraahdaa oo iyadana maanta sidan oo kale looga hawlgalay meesha ku xigtaana wax weeye shumux shumux wayna sida maanta sidan oo kale looga hawlgalay waxaanu anagu maanta hadafkayaga iyo ujeedadaydu u yahay in aanu soo eegno shaqada maanta ka bilaabantay oo ahayd maanta inay bilaabanto ilaahay mahadiha ka gaadhe halkan shaqadu si fiican bay uga socotaa iskuuladan la dhagax dhigayo iyo iskuula badan oo maanta laga hirgelinayo dhamaanba gobolada jamhuuriyadda Soomaaliland wax weeye wax qabadka taamka ee tooska ee muuqda ee wasaaradda waxbarashadu dhinaca waxbarashada ka qabatay iyo siyaasadda uu u jeexay madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi idinkuna nasiib baa u yeelateen wax weeye taana waxaan uga mahadcelinaynaa marka ugu horeysa madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi waxaan kaloo uga mahadcelinaynaa wasaaradda waxbarashada maamulkeeda sare iyo madaxdeeda sare waa Cabdirazaaq Haaji Axmed warbaahinta qaranka Soomaaliland magaalada Ceyrigaabo isduwo ku xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska gobolka Sanaag Ibraahim Ducaale Xuseen ayaa kormeer ku tagay goobta laga dhisay iskuulka Shumux Shumux ee waqooyiga magaalada Ceyrigaabo isagoo ay socdaalkiisan ku weheliyaan shirkadii dhisi lahayd iskuulka ee iyadu qandaraaska dhismahan ku guuleysatay waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay mas'uul ku hadlaya afka shirkadda soo qaadatay dhismaha iskuulka Macruuf Construction Company sidii hore aan uga shaqeyn jiray dhismayaasha in aanu dhismo qurux badan oo wanaagsan oo wixii lagu siday ku qoraayo inaanu fulino insha Allah aanu ka fulino goobtan shumux shumux dhismahaas oo hore loo dhagax dhigay maantana aanu bilaawnay sidoo kale waxa halkaasi ka hadlay waayeelka deegaanka Shumux Shumux oo aad ugu mahadceliyay wasaaradda waxbarashada iyo cid kasta oo ka soo qayb qaadatay iskuulka laga dhisay deegaankaasi oo ah deegan buuraley oo aan goobo waxbarasho hore uga jirin kii maalintii dhaweyd
ودغح دغاي افيينكا مدحوينه محمود ورسمه جامع ايو وزاره دوله صوتا وحبرشده اسكول كذا ما انت شغديسي سي اد يا اد قروح بدن ايو بلاابنتي وانا غما هاد علينينا عدي كانتاي iyo cida ka soo shaqeysay iyo cida ku soo dadaashay iyo cida dib uga shaqeyn doontaba isduwo ku xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Ibrahim Ducaale Hussein Jabane ayaa bulshada deegaankaasi kula dardaarmay inay ilaashadaan iskuulka deegaankooda looga hirgeliyay waxaan joognaa goobta shumux shumux wasaarad ahaan waxaan anagu soconaa kormeer dardargelinay bal sida ay wax u socdaan mar walbana saasaan ugu raad joogi doonaa waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dadka deegaanka وكو كي يقدومي ديغانكا لول كان وادول بورا تعب بادن باكو بحاي وايدان راكتان لول كسيدا لو بنيي وحا رقبا بنيي امين كان انتا كدام بايسار دادابها واوين ايو ريرتا صوردن وحالة دونيا ان لابنائيو لول كا اسكول كو اما بيت كا اسكول كو كفاري سانايا انو يهي لابا بقول او متير او اسكويرا الحمد لله رب العالمين ولو اي بورا تحاي وادا شاقين تو امين كان ينو بلابنتاي انو ما اها جيبا جيبا وانو بلو وعبد الرزاق حاج أحمد ورباهن تقرن كصومالي لان مقالة عير قابو قدوميها كورمير كوسارد وحبر شضا يسينس كقبل كسناق أحمد عيسيب إيو مسؤوليين كسعوتي شركة در ديسيسة إسكول كشركو إيه باريغا مقالة عير قابو أيا سيتو صاو بلاباي لسمها إسكول كاسي أوهر ديغان كاسي لوغا دقاح ديغي وحلوم حد علينا دولة دسومالي لان مدحوين موصبيحي عبدي iyo wasiirka waxbarashada iyo agaasimaha waxbarashada oo iskuulka suurta galiyay in looga dhiso halkan meesha la yaashurko waxaan kala ka codsanaynaa in wax naga dhiman ee caafimaadka kamid yahay in dawladdu iyadaa wax noogu darto ee waxqabadkeeda noo kordhiso iyadoo wax badan oo hore ay noo qabatay dawladdu waa mahadinaynaa waxqabadkeedana aad baan ugu mahadinaynaa waa ku mahadsan yihiin dawladda Soomaaliland oo madaxweynaha ka yahay Muuse Biix Cabdi aad baan u mahadinaynaa dhismi iyo dhagax dhigo isxiga aad iyo aad baan u mahadinaynaa mar labaad iyo mar saddexaad xisbiga ee kulmiye Muuse Biix Cabdi waxqabadkiisa koobaad wuuna soo gaaray sidaana waan ugu mahadnaqaynaa maalin dhaweeyto afyaanka dhagax dhigay maantana gudoomiye kormeerka ayaa noo keenay seeski waa la jeexay waanu gudoomanay waanu ku sugeynaa dhismihii macallimiintii oo naloo shaqo geliyo waxa qabad kale oo naloo qabto meesha ma laha goob caafimaad taas waxaan codsanaynaa insha Allah ta'ala in naloo keeno oo wax naloo qabto anaan wax qabsano sidoo kale waxaa halkaas ka hadlay Cabdi Muuse Xirsi oo ku hadlayay afka shirkadda ku guuleysatay dhismaha qandaraaskan iskuulka shurko waxaan kormeerka hortiisa ka cadeynayaa ama aanu ka balan qaadayaa in aanu shaqada aanu maanta jeexnay ilaanu sidaay tahay u qaban doono ugu dambeyntii Axmed Ciise Cabdi oo ka socday wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee gobolka Sanaag ayaa ku dheeraaday sidaay wasaaradda waxbarashada ee dalka uga go'an tahay in dalka oo dhan laga hirgeliyo goobo waxbarasho oo ah hoggaaminta toosan ee madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland Mudane Muuse Biix Cabdi uu dalka ku hoggaaminayo haddii xukuumadda Soomaaliland ee Muuse Biix hoggaaminayo waxay gobolka Sanaad ka dhiseysaa saddex iskuul oo midkayn shirka yahay midna yahay bixin dhalaaxood yahay midna yahay shumux shumux yahay madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland Muuse Biix Cabdi iyo wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo agaasimaha iyagoo ku shaqeynaya tiirka ay dhisteen ama manhajka ay dhigteen iyagoo ku shaqeynaya waxaa ka go'an in meel kasto arday joogo in loo sameeyo dugsi loo sameeyo mas'uuliyiinta wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee gobolka Tawdheer oo uu heliyo gudoomiye ku xigeenka gobolka Tawdheer ayaa deegaanka gaatamay degmada Qoryaale ee gobolka Tawdheer ka dhagax dhigay iskuul hoose dhexo iyoolanayso deegaankaasi gaatama waxana dhagax dhigay iskuulkaasi gooreen ka hadlay gudoomiyaha degmada Qoryaale Cabdiraxmaan Siciid Cawd waxana uu mahadnaqay mas'uuliyiinta wasaaradda waxbarashada ee dhagax dhigay iskuulkaasi halkan waa gaatama waa meel qayb ka mid ah degmada Qoryaale waa meel aad iyo aad ugu baahnaa baahda waxbarashada aad u dhibaysay
معامد وحكا دغن عان لحين إن دغن لغو تامعي مرن لغو دغو سكول من دغن لغو بلانقاوي بلانقات كياد سوى سين رير قاد سمب عاد إنت بغن ناولي سين وكا مانتي يمي عينو إلا شنو وحانا عادي سوى بغينينا أنا وكوها اللي مبيعي وسارب وحبرشد الدقندة قدوانيها وصوب أو عادو نصيب أو يسو مايرك شاري مالنتي كواد أو على سوى قليو الدقندة هورانا عن وارك دغح waxa ilaahay loogu mahadnaqaa gudoomiye aad baan ku soo dhaweeyayna waan ku mahadnaqaynaa wixii ay noo keenay ee iskuulka maanta ay noogu balan qaadeen waan ku mahadnaqaynaa farxaan maxamed chama ayaa sheegay inay dhisi doonaan dhisme ay ka faa'iideystaan dadka ku dhaqan deegaankaasi oo tayale anagu waxaanahay shirkadda Al Sharaf Construction Company waxaan balan qaadeynaa inaan dhisno dhisme tayo leh gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee gobolka Tudheer Ibrahim Digaale Maxamuud iyo barasaab ku xigeenka gobolka Tudheer Maxamed Cabdullaahi Ibrahim Nafaqo ayaa iyaguna dadka ku dhaqan deegaankaasi kula dardaarmay inay ka faa'iideystaan isla markaana ay ilaashadaan iskuulkaasi runtii farxad bay tahay maanta inaan kasoo qayb galo munaasabadan lagu dhagax dhigayo labada fasal iyo xafiiska weyelan darto tuulada Gaatama waa fursad weyn oo runtii qaali ah waxaana ay mashruucadani mashruucnu qayb ka yahay 22 iskuul oo laga hirgeliyay miisaaniyadda dawladda oo markii ugu horeysay ee tirinta leego iskuula miisaaniyadeena laga dhiso ashuurteenu qiimaha ay leedahay iyo qaaha ay leedahay taasna tusaysa waxaynu arkaynaa hadii nusta ugu sii wadno inaan sanadada mustaqbalka aan ka maarmi karno hay'adaha iyo ayaan gacmaha hoos dhigano aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa wasaaradda waxbarashada inaan maanta ka dhagax dhigno magaalada Gaatama iskuul laba fasal ah oo sida gudoomiyuhu sheegay ay ka mid yihiin 22 iskuul ee laga maalgelinayo miisaaniyadii 2020 ee qaranka Khaliil Barraawran TV-ga qaranka Soomaaliland magaalada Burco gudoomiyaha gobolka saaxil iyo sidoo kale isuduwaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka saaxil iyo masuuliyiinta deegaanka Madheera ayaa maanta dhagax dhigay dugsi cusub oo laga hirgelin doono degmada Madheera iyo sidoo kale deegaanka Higlaalo oo iyaguna hoos yimaada degmada Madheera dhagax dhigan way ka sameeyeen degmada Madheera ayaa waxa halkaas ugu horeyn hadal ka soo jeediyay isuduwaha ku xigeenka wasaaradda waxbarashada ee gobolka saaxil Xasan Maxamed Guureed iyo sidoo kale isuduwaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka saaxil Maxamuud Xasan Caynaashe waxaanay ka warameen ahmiyadda ay waxbarashadu u leedahay guud ahaan dalka waxaaynu dhagax dhigaynaa fidintii ama korodkii lagu kordhinayay dugsiga hoose dhexe ee Madheera arintaas oo runtii arin aad u qiimo badan siyaasadda wasaaradda waxbarashadana tiir kamida ka jawaabaysa ama fulinaysa oo ah fidinta waxbarashada isla markaana ka jawaabaya baahi kamida baahiyaha ugu mudan ee degmadan ama bulshadan degmada Madheera ama dugsiga Madheera duwana waxaan halkan aad iyo aad uga mahadcelinayaa cid kasta oo horumarka door ku lahayd gobolka Saaxil laba kamida ayaynu saaka dhagax dhigaynaa waa arrin runtii taariikhi ah gudoomiyaha degmada Madheera Cumar Cali Xuseen Buraale oo isaguna halkaas ka hadlay ayaa soo dhaweeyay dhagax dhiga dugsiyada kala duwan ee laga hirgelinayo deegaanada Madheera iyo sidoo kale deegaanka Higlaale ee dhinaca Waqooyi ee degmada Madheera oo galaas lagu kordhinayo Madheera iskuul maadaama uu barakac ku soo kordhay degmada tiradii ardayduna ay farabadatay ardayda halkan iskuulkan dhigata majority goodu waa kuwa ugu mudan qarankan inuu u huro sida ay wax u bari lahaayeen gudoomiyaha gobolka Saaxil Dr. Axmed Maxamed Xaashe oo isaguna halkaas ka hadlay ayaa ka warramay dugsiyadan ay dhagax dhigayaan waxaanu dhagax dhigaynaa laba goobood oo waxbarashada lagu kordhinayo meel waa Higlaale halkana waxa weeyaan degmada Madheera runtii waxaan u mahadcelinayaa community-ga halkan degan oo gudida heer degmo oo si fiican uga warhaysay iskuulada iyo xaaladahooda iyo sida ay isugu tiirsan yihiin xukuumad ahaan waxaa ka go'an in la xoojiyo waxbarashada iyadoo lagu shaqeynayo siyaasadda ay u dejisay wasaaradda waxbarashadu mashruucan ayaa waxa uu qayb ka yahay mashruuca fidinta dhinaca waxbarashada waxaana gobolka Saaxil maanta laga dhagax dhigay laba iskuul oo iskuulka Madheera loo ku dhinay laba galaas halka dugsi cusubna laga dhagax dhigay deegaanka Higlaale ee dhinaca